وزير كحجينك وزارة أمريكا جودها دولة جوبلان مدن آذن أحمد حاجي ويوهيلنا يعني أقاسمها جود وزارة أمريكا جودها يقار كم إذا شغالها كردوان وزارة أمريكا أي مان تجاري ديجان كبولا برتر وقوي مجارة كسمايو سعدال كوزيرك أي دارنا حقورون أنت أمريكا يحال ذا ديجان ك إسوا كل ما لقاتي أضياش دقن ك هوينك أن يرد إمام ملك ديجان ك كلن كان وحاء وقصاب سنة جيد سعد كعصب lagu qiimeynayo xaaladda amniga Jubaland iyadoo si qaas ah diirada loo saarayo badqabka shacabka amniga bulshada wada shaqaynta shacabka iyo hay'adaha amniga iyo kalsoonida abuurka bulshada iyo ciidanka wasiirka xogeynka wasaaradda amniga gudaha dawladda Jubaland mudane Aadan Axmed Haaji oo kulanka furay ayaa ka hadlay qiimeynta amniga ee ay wado wasaaradda amniga in ay muhiim u tahay bulshada deegaanka loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga waxaan idin ku nimid bal booqashan idin ku nimid inaan ogaano xaaladiina waxa ay tahay xaaladda amniga ee dalku ku sugan yahay inaan xog ururin ka sameyno deegaankan hadda aan imaanay deegaanka kalena waan tagi doonaa hadii Ilaahay idmo baahida amni ee aad qabtaan inaad sheegtaan baan doonaynaa hadii Ilaahay idmo waxaan doonaynaa dawladda Jubaland maanta waxaad rabtaan inaad ahdaan inaad sheegataan waxa la wixii cabashada qabtaan wixii baahiyad qabtaan binaadamku baahidiisa way iska badan tahay Ilaahay baa dabooli kara laakiin wixii ugu muhiimsan dhibaatooyinka amniga ee jira iyo wixii aad rabtaan inaad ka hadashaan ee dawladda codkiina aad gaarsiisan fadhigina idin ku nimid si codkiina meel fog u gaaro anigana codkiina meel fog baan gaarsiin doonaa wixii aniga awoodeyda ku siman inaan wax ka qabto ana insha Allahu ta'ala waxaan ka qabanaynaa marka booqashadana saas ay ku saleysan tahay bal inaan xog amni ka helo deegaanada ay hadda maartay gacanta dawladda Ilaahay gacanta ku jirtaa gacanta dawladda ku jira anaga aan maamulo inaan maamul wanaag ka sameyno maamul wanaagaas marka bini'aadam haduu meel wada joogo daliil lagama weynayo bal wixii aad qabtaan ee tabashaha iyo wixii aad rabtaan inaad dalka ku horumarisaan iyo sida amniga looga qayb qaadan karo iyo sida dalka loo xoojin karo maxay ahayd inaad ka hadashaan wixii aad awood u leedihiin gudoomiyaha deegaanka Buula Bartire Isaaq Cabdulle ayaa ka warbixiyay xaaladda deegaanka wuxuuna u mahadceliyay madaxda wasaaradda ee booqashada ku tagay deegaanka deegaanka Buula Bartire oo hadda ku sugannahay nabad ka jirta dibka ma jiro xagga amniga waa boqolkiiba boqol waa seef waay oo intaan joognay Buula Bartire waxba kama dhici yeeriyadeedaba nabad ay u badan tahay khayr allah siiye ciidamada dowladda amniga waa sugan akhabada deegaan waa iska jirjiraan oo kamid tahay leer la'aan oo mugdi laba wada la'aan oo noogu dalan tahay wadada deegaanka intaa la'eg waa maana walbaba sida wadada duu haysa waa soo xirmaysaa fatahadiha dhulka ku dhacaan gudish waa qodqodeen waxaan sida badan ku buuxina badeele iyo garweyne iyo juwaana dad laga soo aruriyay iyo ku buuxina sida badan janiskan iyo mid la mid ah ma helin hadda kooron kaga hadalna baahiyadaas magaalada Buula Bartire wasaaradda amniga soo booqashadeeda waa ku soo dhaweyneynaa waxaan codsanaynaa ku codsanaynaa wasaaradda amniga iyo dowladda iyo cid walba oo qoseysa deegaanka Buula Bartire inuu loo helo la mugdiga ka bax qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa kaga mahadceliyay barnaamijka ay wado wasaaradda amniga ee ku saabsan qiimeynta amniga kaas oo muhiim u ah bulshada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta martida oo noo timid oo nagu weydiinaysa baahida Buula Bartire ka jirta. Maanta ka horna ma soo marin ilaaha mahadle. Mahad Allah iska leh. Waxaan cabashado aan ka cabanayna Buula Bartire gudoomiyaha waxbuu ka sheegay odayaasha iska leh waxbuu ka sheegay. أنتي إيدي هاد حق أملقة وهذا أوقف في عنا وحاكلا أملقة سوا كفي عنا هاي كرم لقى الدقية هاي مقال الأحدين وأن موجوبة كذا ككرو صراحة كر قاضي الأملقة نود دقن مقال الأحدين وأن موجوبة هبينك ماشى أملقة بري وأنا وريجو حق أملقة ساسا كنا هاي وقف في عنا وحاجر باهي فربنا ودقن كبولو برتر أسقبة قدومي هوا شيء meel lagu kulmo gurigaana ma askale meel lagu kulmo xafiis ma qabno tuulooyinka inta aan meel aan lahayn xafiis aan lahayn male anagu waa xafiis aananahay haytan looga imaado amni saano kala hanooga imaado dawladda hanooga timid xafiis ma qabno leerka
إن يرى الله كاني مقالة دي تي كورة ضاف تي هوساس مقالة وين وحمهيم أبل شدة إن وضا الشقيان أبنيو مركي وضا الشقيان أيا أبنيو وصوغنة كنا قفان أبني هاي سنة دي واحا كستوس هايستو عافمات كستوس هايستو عنتا كستوس هايستو كوي كروح سنة وسكو جيرو لن أبني هدو هاي سنة قفكا سيد وأدوكتينينا وحبرش لهانكرين تذكر إنه سوى ناس تكون ولا نكرن ابني هداني لهن الحمد لله ابني وقفي عنا هاي أنا عبد يوسف وربعين الدورة دي جبلان دجان كبر ربر تري وقوي مكانتك اسمعيو